daawadayaal sidii aad horay ula socoteen waxa aynu horay u tebinay markab ruushku uu soo saaray oo uu ugu magac daray markabkii yowmil qiyaamaha haddii aan dib idiin xasuusiyo markabkaasi ruushku uu ugu magac daray yowmil qiyaamaha waxa uu markaasi ahay markab ay sheegeen inuu 120 cisho ama 4 bilood uu jiifi karo gudaha hoose ama gunta hoose ee biyaha badda waxa ayna sheegeen markabkaasi inuu leeyahay awood inuu kiciyo waxa loo yaqaano tsunamida ama haddii uu tuuro hubkiisa culculus ee saaran inuu kicin kareeto awooddaasi biyaha oo waddankaasi sida ingiriiska oo ay biyo ku hareeraysan yihiin oo kaleeto uu awoodo inuu ku rogo biyahaasi oo waddankaasi sidaasi xaaladiisu ay ku cakirinto markabkan waxaa markaasi la tabiyey in la waayey Mareykanka waxay u direen fariimo NATO waddamada ka tirsan oo ay u sheegeen in ay waayeen markabkan oo halkii uu ku sugnaa uu ka tegey taasina ay abuurtay cabsi hor alla ah oo ay markaasi u sheegeen dhammaan waddamadii ka tirsanaay in ay la'yihiin markabkaasi ayna u diyaar garoobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen haddaba intaas markii la tabiyey kadib waxaa soo baxday arrinta sheegaysa in dowladda Ingiriisku ay sheegtay inuusan markabkaasi ka bixin meeshii uusan ka tegin halkii uwal uu ku sugnaay ee ahayd markaasi cirifka waqooyi ee badda cad ama baxrul abyad badda loo yaqaano in uusan ka bixin cabsida markaasi jirtay waxay ahayd in uu markabkani yimid halka loo yaqaano balkaniska xeebta balkaniska in uu yimid oo waa balkaniska inuu imaaday ayaa laga cabsi qabay oo la hadal hayay Ingiriisku saas ayay sheegeen in uusan halkaasi ka bixin waxa ayna abuurtay arrin kaleeto oo xasaasi ah walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijin dhab ahaanshiyaha markabkani halka uu ku sugan yahay haddaba maxaa dhacay waxaa dhacday markii dowladda Ingiriisku ay sheegtay arrintaasi in Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda Ruushku ay isku mariyeen hanjabaad hawada ruushku waxa uu u ballan qaaday Ingiriiska 4 gantaal oo qura haddii uu ku dhufto inuu ku dari doono badda wax kaleeto u dhimanaanayana aysan jiri doonin laakiin dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay iska difaaci doonto ruushku wuxuu ku celceliyay hadalkiisa 4 gantaal oo keliya haddii uu ugu dhufto biyaha maadaama Ingiriiska saan soo sheegay biyo ku hareeraysan yihiin inuu gebigiisa badaha uu ku dari doono haddaba intaas markaan uga soo gudbo markabkii yowmil qiyaamaha ruushku ugu magac daray maxaa cusub waxaa cusub dowladda Mareykanka waa ay hadashay waxa ayna sheegtay in ay maaragtay arrin markab ayaguna soo kaciyeen laakiin intaan markabka aadin aan wax yar bal jilciya balkaniska halka ay tahay waa meesha ay isugu yimaadaan xadka ay isugu yimaadaan waddamada Norway Finland Denmark Sweden iyo sidoo kale Jarmalka Ruushka xitaa maaragtay Ruushka qaybka ah waxa uuna ugu hanjabayaa haddii 4 gantaal isticmaala waddamadaasi oo dhan inay halis ku jiraan intaas markaan uga soo gudbo Mareykanku waxay soo kiciyeen markab ay ugu magac dareen US Gerald Ford waxaa dabcan magaca sidaad ka fahmi kartid loogu magac daray madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka ee Gerald Ford markabkan waxa uu yahay mid ka awood badan xogta la sheegayo ka duwan dhan walba kii yowmil qiyaamaha ee ay sheegeen ruushku haddaba maxaan markabkan ka ognahay markabkan waxaa la sheegay in samayntiisa ku qaadatay waddankaas Mareykanka dhowr sanadood laakiin ma helin xogta ku aadan inta sano ee saxda ah ee la sameynayay dhirirkiisu waa 333 sentimitir dhirirkiisu xamuulka uu qaadi karo waa 100,000 oo tan markabkan lacagta ku baxday ayaa caqligaagu diidayaa samaynta markabkan $13 bilyan ayaa ku baxday samaynta markabkan maxaa markaasi ka dheeraya waxa uu markaasi markabkani uu ka soo kacay saldhig ciidan badeed midka dunida ugu weyn oo Mareykanku ay leeyihiin waxa uuna markaasi ku yaalaa gobolka Virginia haddii halkaasi uu ka soo kacay maxaa marka xiga oo uu tegayaa markabkani waxa uu markaasi horta ugaarsanayaa gujisyada oo uu markaasi ugaarsanayaa waxaa la geeyey sida wararku sheegayaan badda loo yaqaano Atlantikada halkaasi oo uu rabo in ay oy wadaagaan arrin markaasi amni waddamada Jarmalka Kanada iyo Faransiiska iyo guud ahaan waddamada ka tirsan isbahaysiga military ee NATO
شقده مركب كاني او قبانيو وحا اي تهي اوغارسيغا قجيسيه ده وحا او سيدا مركب كان جنتالو دياردها دقال كنو عيو دكال دوان ميقا اي سيدو كلا تكوها هيلوكوبتر اسكا مراكيب كلا تو او يار ايو سيدا ومركب سوردي سيدا اتكرده هان ايسان اد وباحد وين وحا ليه هاي مركب ودمدر هير قلباتكا جحان ايان او تاقني مركب كان او ماهن ميد وحلقا قبان كارو وانا مركب كلايتو او اسوونا قريي كي يوم القيامها او روشكو او مقع داري مقع او بحيان مرايكان كو مركب لغا صوتكو مقع ان لوغ مقع داري مدحويني هوري جيرال فود وحا ليه هاي ومركب كي حيوان دا لو غدا عربيقا مركب لفسيرو مقع او بحيان وكي وارسنيي حيوان دا وحانا مركاسي ليه هاي وحا عبسي هور الله أكو أبورانتي لمان ودمدا أو روشكو أو هور بودو ساحب يال انتاس ايان كسو غبا غبيني يا حوكتي او قدن بيسي مركب كاسي جيرال فورد يو اس اس جيرال فورد مرايكن كو اسوك عيتان يا كولان دنبي وانيو سوديان يو ادن لنمت قليو كفرحي ايل كاقا سحابت هذا يو قرابة دادا ولا سودك ابكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed